sannadkii labada kun iyo labayo labaatanka ee galbaday kubadda cagta dunidu waxay marti gelisay dhacdooyin cajiiba kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kooxo koobab qaadi jiray oo mar labaad qaaday kooxo aan qaadi jirin oo hadda qaaday dhacdooyin aad u xiiso badan oo ka jiray dunida kubadda cagta baldaawada waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aanu ku egayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee kubadda cagta ee sannadkii labada kun iyo labayolabaatanka kaasoo ahaa dacdo aada u muhiimsan iyo sannad u muhiimsan kubadda cagta ee dunida dalka qatar waddan ku yaalla bariga dhexe ayaa lagu qabtay koobkii adduunka ee laba iyo labaatanaad ee ka dhacay dalka katar koobkaasi ayaa guud ahaan lagu qabtay dalka qatar waxaana lagu tilmaamay inuu haa koobkii adduunka ugu wanaagsanaa ee laga ciyaaray dunida waana dhacda dhacday sannadkii labada kun iyo laba yo labaatanka waa markii ugu horreysay ee aayadaha qur-aanka lagu furay koob adduun tan iyo kun iyo sagaal boqol iyo soddonkii markaasoo la bilaabay ciyaarista koobka adduunka wiilka yar ay u dhashay waddanka qadar ee codka macaan ayaana ku furay ayadaha qur-aanka waana waana dhacdadii ugu horreysay ee lagu daafuray koobkii ka dhacay dalka qadar koobka qaramada afrika sannadkani waxaa ku guulaystay xulka senegaal oo markiisii ugu horreysay isagoo ku guulaystay koobkan afrika koobkan oo ka dhacay dalka kameruun ayaa xulka qaranka senegal waxay gool kulaad ku qaraaceen dhigooda dalka masr markaasoy kaaga qaadeen koobkii afrika ee sannadkan lagu qabtay dalka cameruun waddanka talyaaniga ayaa ku guulaystay koobka waddammada qaaradda yurub markaasay qaraaceen xulkii lagu ciyaarayay finaalka ee ingiriiska markaasy ku qaraaceen rikoord ayaal talyaaniguna dub wuxuu ku soo laabtay masraxa koobabka ee adduunka embabe ayaa heshiis laba sanaa u saxeexay kooxda baraysa german kaasoo ku kacaya inuu toddobaadkii qaato hal milyan oo dollarka maraykanka heshiiskaasi waxaa lagu garaacay kooxda real madrid markaasuu so embebe dub u doortay inuu sii joogo kooxda ku ciyaarta magaalada baris embebe ayaa hatrig ka dhaliyey kulankii finaalka ee xulkiisa looga qaaday koobka adduunka waxaanay taasi noqonaysaa ilaa kun sagaal boqol iyo lixdankii inaan cidi hadrig dhalin marka laga reebo embebe oo hadrig ku dhaliyey garoonkii luusana ee lagu ciyaarayey finaalkii koobka adduunka ee ka dhacay dalka qatar morocko ayaa noqotay kooxdii ugu horraysay afrikaana ee gaadha afardhammaadka iyadoo dhigtay taariikh cusub wiilashan lagu naanayso yurubta afrika ayaa sannadkan taariikh ka dhigay koobkii adduunka ee ka socday dalkaasi qatar morockona waxay noqotay dal sameeyey taarikh aanay samayn waddamo badan oo afrika ah green benzima ayaa ku guulaystay laacibka ugu fiican dunida kadib waxqabad uu ku soo bandhigay sannadkii tegay kaasoo u kooxda real madrid kula guulaystay chambiyonka iyo laliigaha dalka sbain benzima ayaa noqonaya tan iyo zidan waryahankii reer faranse ee ka soo jeeday faransa ee ku guulaysta abaalmarinta ugu fiican wiilka ugu fiican sanadkaasi leonal andres missy ayaa ku guulaystay koobka adduunka waa koobka keliya ee ka maqan xirfaddiisa waana koob uu in badan raadinayey waxaanu lugtiisa iyo gacantiisaba ku qaaday koobka dahabka ka samaysan ee sanadkan lagu dhigay dalka qatar boqorkii kubadda cagta ee belle ayaa geeriyooday isagoo labiyo siddeetan jirah waxaanu ku geeriyooday magaalada sambolo ee dalka braziil christiaano ronaldo ayaa ku biiray kooxda alnasri ee dalka sacuudiga christiaano wuxuu qaatay heshiiskii ugu weynaa kubadda cagta isagoo laba sanauu jooga qaadan doona laba boqol oo milyan halkuu laba sana ciyaari doono kubadda cagta shanstana soo socotana u haan doono wakiil sacuudiga ugu dooda sidii sacuudiga lagu qaban lahaa koobka adduunka ee labada kun iyo soddonka markaasuu sacuudigu ka dhigtay safiirka dalka sacuudiga ee koobka adduunka intaas ayaan kusoo gebagabeynaya hacdooyinkii ciyaaraha ugu waaweynaa ee ka dhacay sanadkan labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaana idila socodsiinayay anigoo khaalid indhaad